magaalada tehraan ee caasimada dalka iiraan waxaa lagu dilay madaxii siyaasada arimaha dibadda ururka xamaas ismaaciil haniya dilkan ayaa waxa uu dhacay xalay saqdii dhexe waqooyiga magaalada tehraan ayuuna ka dhacay waxaana loo adeegsaday gantaal la hagayay oo lagu dhuftay guri uu deganaa ismaaciil haniya waxaa dilkan uu yimid saacado kadib markii ismaaciil haniya uu kasoo laabtay xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka iraan <ip> mascuud beshiskan dilka ayaa weli ma jirto cid sheegatay laakiin waxaa laga cabsi qabaa inuu kordhiyo xiisadii ka taagneyd gobolka bariga dhexe dowladda iiraan ayaa sheegtay in falkan uu yahay fal sababi kara in gobolka bariga dhexe oo dhan dagaal xoogan uu ka qarxo baaritaan ayaa socda oo ay wadaan cidamada ammaanka dalkaasi iiraan weli ma jirto cid sheegatay laakiin waxaa la tuhmayaa isra-il inay ka dambeyso oo sirdoonkeeda uu fuliyey falkan khaarijinta ee lagu dilay ismaaciil hanija ismaaciil hanija waxa uu muddo sannadaa uu ku noolaa dalal kala duwan oo turkiga iyo qatar ay ka mid yihiin iraan waxaa kala dhexeeyay xiriir aada u dhow maadaama iiraan ay taageerayso xogaga ururka xamaas ee ka dagaalamaya magaalada kaza ismaciil haniya ayaa caruur uu dhalay waxaa la dilay ciiddii aynu ka soo gudubnay kadib markii gaari ay la socdeen diyaarad daroon ah ay ku duqaysay bartamaha magaalada khaza wiilal uu dhalay iyo caruurtii ay sii dhaleen oo awoobo uu ahaa ayaa sidoo kale sanadkan gudihiisa isra'il ay dishay ismaciil haniya horey wuxuu usoo noqday ra-iisul wasaaraha maamulka xamaas ee ka dhisnaa magaalada khaza dilkan waxaa markaasi cambaareeyay dowlado aada u badan oo qatar turkiga iraan ay ka mid yihiin iyo sidoo kale ruushka afariyo labaatanka saacee lasoo socda ayaa la filayaa in markaasi jawaab adag ay ka bixiso dowladda iraan iyadoo horeyna uu u jiray walaac iyo cabsi xoogan oo laga qabo in dagaalka gobolka uu faraha uu ka baxo israail ayaa sidoo kale waxa ay maalintii shalay duqeyn ka geysatay gudaha dalka lubnaan oo hogaamiyo sare oo ururka xisbulaahi ka tirsan ay ku dishay xiisadan waxa ay dhalatay kadib markii weerarka xamas ay ku qaaday toddobadii oktoobar koonfurta israael oo kun iyo labo boqol oo qof ay ku dishay xamas ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxauu ku xaqiijiyey dilka ismaaciil haniya waxaana ay sheegeen dhiiggiisa meel cidlaah inuusan ku bixi doonin iraan ayaa dhankeeda waxaa loo jeediyay e eedeymo maadaama ninka martida u ahaa ee sida weyn isra-el ay e u baadi goobeysay in lagu dilay caasimadeeda dhexdeeda weliba goob e, e, ammaankeeda aada loo adkeeyo oo e ay degan yihiin mas-uuliyiinta sarsare oo dowlada iiraan ka tirsan e, dhinaca waqooyiga magaalada caasimada ee teheraan waxaay warbaahintu ay sheegtay so in gantaal la hagayay uu ku dhacay gurigii uu degnaa ismaaciil haniya ismaaciil haniya waxa uu jiray lixdan iyo labo sano waxaana uu ahaa nin markaasi weji u ah oo aada uga muuqday saaxadda edagaalka ka dhanka israel isagoo dibad joog ah ayuu soo duubi jiray fariimo muuqaal ah oo telefishinka aljazera laga sii deyn jiray lama oga xamaas inay dadka ay haysato oo boqol iyo soddon ku dhowaad gaaraya oo ay ku jiraan saraakiil ciidan inay dili doonto oo ay ugu argudi doonto ismaaciil haniya iyo inay markaasi weeraro ay fulin doonto oo ay ku dili doonto hogaamiyaal sarsare oo israa-il ka tirsan dhinaca kalena ururka xisbullah ayaa maalmahan la celcelinayay oo ku hanjabayay inuu galayo buraha golon haytiska ee yuhuuddu xooga ay ku haysato dhinaca xadka dalka syriya xaalada bariga dhexe ayaa hadda cirka isku sii shareertay kadib dilkii ismaaciil haniya k saace soo socda waxaa la filayaa in xamaas xisbullah iyo iiraan inay jawaab ay ka bixiyaan khaarijinta loo geystay ismaaciil haniya isbitaalka al caasima ayaa usoo kordhiyay bajaalyeda gobolka banaadir adeega bajaadkaabe oo kaaran ay ku helayaan وأنا قيم من مسبق الكي باكونتون لما أنا ديجيديس بتلك هدي أدب جلتهي كفائدي سفر صدّن قلقة وكوسم ييس بتلك العاصمة.